السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليخن فركير سبورت وكبرو جنال كنا فانول جنال ليخن فتيري فركير سبورت waxaan soo gaarnay baarkiiran macnihiisa waxa waaye baabuurka inaad ka degto albaabka aada xirto albaabada aada iskugu dhufato qofna dhex fadhin saasaa baarkiiran la dhaha macnaha waxa waaye duur deeqti anveklobe albaabka xir ka dhaqaaq laakiin haddaad dhex fadhiso baarkiiran maayo stilistan waa xasuusnooya baabuurka haddaad dhex joogto waayahay waxaa markaa u gudbaynaa haddii allaha awoodda la yiraahdo what be taken did for careboard macnaha boorarkaanu yihiin waxaan soo baranay wax lagu magacaabay ein inaad kategori ahaan u fiirsan waa fiican tahay oo ah baarkiir farbood waa mamnuuc inaad gaari dhigto boorkan mamnuucu ka yahay inaad baabuur dhigto maxaa lagu ogolyahay marka taasaa isweydiin mudan haddii lagu dhaho waxaan lama dhigi karo isweydii adiga maxaa la ogol yahay taas way tan ujeedada u badan imtixaanaadkana waxay ku tusi doonaan boor bay meel dhigayaan kadib waxay ku leeyihin dhinaca ma la dhigi karaa baabuurka dhinacaas ma la ogol yahay bilaa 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 sheekaan dhammaanayn ma fahamti baarkiir farbood waa mamnuuc laakiin waxaad xaq u leedahay inaad dad ku dejiso dadna ka qaada ya itisaab inaad samayn karto dadna ka qaadi karta dadna ku deji karta laakiin aadan meeshii ku hakanaynin waayo waxaa soo haray farbood stilistan etway lagu magacaabaa etwayga wax uu ogol yahay ma laha mana istaagi kartid qofna kuma deji kartid waa hadhaqaaqin waaye hadhaqaaqin farbood ya saasoo xasuusno marka ka waqtiyaa lagu dhejiyey kuwa waqti lagu dhejiye usoo laaban doonaa waxaan u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah farbood fitsen bronfitsen to farplatz in la dhiga bronfits mood dadka qusey ee diri waxay quseysaa dadka baaskiilka wata baaskiilkaaga fadla halka meeshaan ha dhigin bronfits ha dhigin laakiin hadduu baabuur uu yahay waa la dhigi karaa markaan leeyahy saas waxa waaye meelaha baaskiilaha la dhiga aada bay u yaryaryihiin laakiin haddii boorkaas lasoo qaado jidka caadi open barka la keeno oo meesha baabuurta caadi la dhigto lagu dhejiyo baabuuraad dhigi kartaa wuxuu diidan yahay keliya uu mamnuuc ka yahay ogow baaskiil iyo bronfits bee macnaheeda ee fiir wuxuu tilmaamaya baarkiira khilaykan hayada jirta fursad waxaa jirta la dhahayo waad ku baarkin garaysan kartaa let opa iska ilaaliya markii saan lagu leeyay macnaheeda waxaa waaye laba nooc noqon karaa isagoo electronishna boor ahaan waa lasoo qoraa magaalooyinka waaweyn oo nal bilig dhahayo cagaaran marna waa lasoo qoraa asigoo boorka haddaad boorka aragto laba arrimood boqorsho lacagna wuu noqon karaa lacag la-aanna wuu noqon karaa marka xisaabta ku dar mid lacag ah inaad hesho iyo mid lacag la-aana laakiin fursad baabuurkaaga inaad dhigto ayaa meeshaas jirta waay macnaheeda baarkiire khaleykanahayd waxaa ku xiga five wuxuu tilmaamayaa dabcan taxi stand plat taxiyada loogu talagalay laakiin adiga ka shaqsi ahaan waxaa ku quseeya qofna waa ku dejin kartaa qofna waa ka dhigi qaadi kartaa laakiin baarkin kama dhigan kartid ogow handicabta dadka curyaamiinta loogu talagalay baarkiir plats arrintan waa muhiim dadka curyaamiinta waa inaynu tixgelinaa invalid dadkaas xuquuq gaar ayay leeyihiin allah rabbilcaalamiin ayaa adiga waxa uu ku siiyey oo jirkaada dhammaystirin ayay waayeen sidaa daraaddeed ama shil ha ku dhaco qofkii ama sidaas ilaahay oo abuuro waxay muhiimad ah in dadkan noocaasa la tixgeliyo tixgelinta koowaad la siiyo societygeena waxyaalaha naga qarin waxaa waynu isku caynaa soomaalida waxay ka dhimatay intii ilaahay u naxariista mooye akhlaaqday ka dhinteen caayin baa kasoo horta hooyada carruurta caynaysa aabaha waxa ku sameey aabihii carruurta wax isku sameey hooyada wax ku sameey ilmaha sidee doonaysaa ilmo caafimaad qaba si u soo bax adiga hadda caadi iska ilaalisa carruurtaada caadi iska ilaali haddaad caadi iska ilaalin waysa carruurtaada way ku caynaya waxay doonaan cayna ilan waxaa waaye
adiga waxaa layidhi ratiga hore ratiga hoo dambe saadqaadkiisuu leeyahay adiga weyn oo caruurtaada kugu dayanayan dadka ula hadasho teleefoonada markaad ku hadlayso caruurta way ku koobiyeen ogo hamaha ogaanin arrintaas waa muhiim waaye inaynu wax badan qaladaadka kaloon islaamiga arkaa waxaa ka mid ah masaajideenii wax yaroo ilaahay u naxariista mooye dadkaas looguma talagelin kama hadlayo wadankii waxaan ka hadlaya kuwa reer galbeedka ka dhisan magaalada london a jooga xaafad ka mid ah waxaan malaynayaa 2015 miya ayaa iigu horeysay la sameynaya waqtidaas aan tegin 2009 6 sanaan joogay maysan lahayn qof curyaan hadduu yimaado masquulow gala hadaa ma laha meel ku weysaysta ma laha waxawaa runtii waa wax ku magacaabi karo disaster waa runtii dad dhan oo diin sheeganayo oo caqli leh oo maskax ilaahay siiye oo dadkoogii aanan ka fikirayn dadka waa in laga fikiro tixgelida koowaad waa in la siiyo iyaga muhiimad gaara la siiyo arrimaha waxay u baahan tahay mawduuc dhan laga gala runtii kelimad ah xitaa haddii arrimaha guurka soo galaan runtii qofkii waa la liidayaa wax badan baa imaanaya dadna way ku taamaan dad badan oo ilaahay oo 6 u dhami waxay ku taamaan ilaah qof dhiman mustaqbal igu dar dadna waxa waaye waba aragtidoodaba dhibay subxaan allah ogow ilaahay agtiisa waxba ka maaha inuu beri saas ku yaalo cibro ayaa loo baahanyay laqad kaana fii qasasihim cibra factabiruu yaal mawduuc inaan ka baxo ma raba laakiin waa iga waani qof kastoo cajaladan soo gaarto dadkaad caynaysana jooji ilmahaad caynaysana jooji adiga istoosi ogowna malaa'ig baa garbahada saaran wax kastoo ku hadashana maalinta qabri lagu dhimo xisaabtaada ku sugaysa handicapta baarkiire dadka curyaamiinta loogu talagalay baabuurkaaga ha dhigin fadlan ha dhigin meeshaas dadka curyaamiinta wadada ha ka xanibin hadduu qalad kaa dhaco bini aadanaa tahay ood boorkii kala garan weyso ama aada si kale wax u dhacaan waxa laguu ogolaya qof inaad ku dejiso qof ka qaadan laakiin ha xanibin meeshaas ganaaxeedana waa dabal saa la socotaba waa dabal waa xasuusno waxaana ku jirnay marka meesha lagu magacaabayo baarkira khilagnahayd oo ah baarkira khilagnahayd fursadaas maxay tahay bestemd for on midleg laadin loosin inaad dadku dejiso dadka qaada laada loosin in alaab dejisa dheh dad maayo alaab dejisa alaab ka qaada fanquudre baabuurta weyna loogu talagalay mararka qaar waxaa arkaysaa halkan waxay ku qoraa ondobor marka iska ilaali meeshaas baabuurkaaga ha dhigin dabcan dadka qaad baarkiri khilaankana fursadaa jirto bestemda for foto categoriga ku yaalo fkru forto gaarigan baabuur yarun baa la dhigi karaa oo beeda ku sawiran keliya baabuurta waaweynay looma ogola iska ilaali halkaas waayo furquuna hawdar waxa waaye baarkiri khilaankan biska furquuna hawdar waxa waaye dadka magaalada gudaheeda degan magaalada gudaheeda waa iska mashquul waa taqaanaa baabuur meel la dhigta ma lahan marka dadka meesha deegaan ilaahay ka siiyo way dhib qabaan marka waa inay lacag bixiyaan bil kasta ama 3 bilood 6 bilood sanadkii mar oo ah in warqad lasoo siiyo baabuurta ku dhegsadaan marka ka waran haddii aanu safar aan imaado meeshaas oo qofkaas usoo martay maxaa suubinaya badanaa wuxuu leeyahay visit card wax la dhahayo ama kaar labaada loogu talagalay khasti card la dhahayo kaarkaasuu usoo bixinaya oo qofka u saaraya hadduusan lahayn inaad lacag bixisaa ku qasban tahay haddaad baarka noolkaan imaato baarkiira bitaalaa ku qasban baarkiira scape zone waxa waaye mid 2 saacadood free ah qamitiyada ku kala xiran tahay kuwa 1 saac waay jarmalka meel qaar 3 saacadood waay marka waxay ku xiran tahay baarkiir scape zone haddii la tilmaamo waa aagaas iska ilaali kusam waqtiyada subaxii 8 laga bilaabay ilaa waqtiyada shaqada ay aad u samaysaa iyo waqtiyada koob avent lagu magacaabo badanaa way ku saameynaysaa marka warqadaas ina saarto waa saacad yar la buuxinayo warqadaas waa la soo iibsadaa dukaamada actionka iyo crowdfundka kulli waa ka helaysaa webro waad soo iibsanaysaa 50 cent may joogtaa meelahaas saacadaad ku programmeynaysaa insha allah waan arki doonaa warqada live furquuna hawdar waa kaan soo sheegnaba warqadaas inaad dalbata waxaa soo halay baarkiri khaleykanahaad bukhufta overstappen open bar furfur oo ah b plus r jiro waxaa meelo qaar ku arki doontaa k plus r kiis aan raydan wax la dhahayo raboorada ku arki doontaa k plus r kiis aan raydan marka 10 daqiiqo camal lagu ogol yahay laakiin midkan waa ilaa 15 daqiiqo dad inaad ku dejiso meelaha train stationada zaxmada ah basaskii laga raaco
dadkaa loogu talagalay inaad kasoo qaado dadka lagu dejiyo marka xasuusno insha allah noocaas baarkirikh laakiin had buufid carbol waxaa lagu magacaabaa dabcan carbol waxaa lagu magacaabaa meel la dhigto baabuurta laakiin waxa waaye meer raisin dad gruuba israaca isku meel bay ka shaqeeyaan baabuurta qaar ay dhigayaan hal baabuur ay ku baxayaan marka kasoo qaad wiigii qofaas la shaqaysiin isaga ku qaadayo baabuurkaada soo qaadin xaggaa dhigin isbuuca dambana asagana meesha ka qaaday gurigiisa kama mari mayso wax gurigan kaasoo maraa la dhahay ma jiro soomaalin baa taqaano dadkan waxaa waaye meelahaasi ku ballamaan marka ma aqaani qofka hadda in gurigiis tagtaba aagiisa ma jeclo arrin noocaasaa jiro markii ku baraaruga wadamada dhaqanka markaad joogtaan qofka kusoo maraa iyo guriga kaasoo maraa iyo hooshaasa dhihin intee ku ballanaa meesha kugula ballamo aqbalo adigane dadkan saasay u dhaqmaan dhaqan soomaali maha guriga kaasoo maraa iska joog sheekadaas ma jirto guri dhex fadhina jaakadaama gashana markuu adi imaato soo garaacdo u diyaar garooba marka sababto kan imaanayna ballanta ma ilaalinaya kan loo imaanayna ballanta ma ilaalinaya waa dhib badanaya marka allah noo sahla ruma baarkiin qaleekana dalad bistamta kategoriga sore u soo sheegnay waa ka gudbaynaa insha warqadana lagu magacaabaa baarkiin escape zone la saaraa warqadan fadlan saacada dhigayso ayaa saari doontaa halkaas saddexda daa dhigto waa inaad 5 ka qaado 2 saacadood lagu ogolya marba boorka aad soo gashay ku xirantahay aagaas iska ilaali fadlan insha allah dhulka waa inuu noqdo sidaas calaamada taalo dhulka waa inuu noqdo calaamadaas dhulka waa inuu buluug noqdo iska ilaali insha allah haddii kale waa ku guureysaa zoonka marka waxa waaye kan hadda 1 saac waaye waxaa halkan ku qoran 9 subaxnimo ilaa 6 maqribnimo maanta tood mid satadaqya waxa waaye ilaa isniin ilaa sabti waa in la saaro waaye baasha saacada lagu ogo saacad ka bacdana baawur meesha ka qaad saacadan bedela waa dhiga ma jirtaa lagu ogaada ganaax waaye midkan fursada jirta 2 saacadood kaas 1 saac oo hay kan 2 saacadood kan 9 ku bilowdo kan 8 waa istufru waa akhtu waa ismokhnisto akhtu wuxuu akhtiinu carbol waa meeshaas baawurta la dhiganayo barxadaas oo ku sawiran magaalada banaankeeda dadkaas oo shaqo wada jiraan laba faa'iido leeyahay ko dhaqaaluhu yareynaya oo hal baawur aad ku bixiysin labo wadadu ka ilaalinaya zaxmada marka faa'iidadaas ku jirto carbol xasuusno boorka noocan hadda aragto macnaheedu waxa waa calaamadaas in baawur la dhigo baarkiir furbot waa baarkiir furbot aan steel star labada lama ogolo sababtoo ah waxa waaye calaamadaas waxa la dhahaa land khitroken kheel lagu magacaabaa si jir haddii tan tahay iyadana waa la mid boorka ku dhex yaala mar walba saameynteeda ku leh boorkan intuu ku yaali doono ayaa saameynteeda ku leh midkan waxa waaye hadda sawirka ku muuqda kaas inta boora imaan doono boorka ku yaala macnaheedu waxa waa steel stand baarkiiri labada calaamadoodba lama ogolo sawirkaana lama ogolo kan midkan arkays googo a jiro steel stand waa la ogolyahay baawurka waa la dhigi karaa dad waa laga qaadi karaa laakiin baawurkan hadda albaabadu xiro iska baxay ninkaan sax maahin saan inuu dhigto sax maahin laakiin waa in baawurka qofka alaab dejiyo alaab saaro qof dejiyo inaad baawurka albaabada xirto waa steel stand ma macneed casharkaas waa casharkeenii barashada farkeer boordanka ah qeybtiisii baarkiirinka fanolkeena journal intaan cashar limid ka gaarayno oofninkiisa websitekeena ku jira dadka sameynaya insha allah waqti badan buu online furnaay laakiin dhowaan waa la xiri doonaa ma furnaan doono insha allah macnaha waxaan ka wadaa dee oofninka dadka ay iska gelayaan account la-aan ma jiri doonta marka waxaan rajeyn in si fiican loo fahmay wixii aad fahmi weysaa mar walba comments hoos noogu qor waa rajeynaynaa idinkana ducada naga iloobina intaan hawada ku kulmayn waxaa idinkaga tegi walaaladeydiiw amaana allah